ugu yaraan 10 qof oo rayida ayaa lagu dilay si aan sharciga waafaqsanayn oo ay fuliyeen ciidamada amaanka ee gobolka Gambela. Kadib iska horimaad 14kii bishan ka dhacay xarunta gobolka Gambela ee dalka Ethiopia, kaasi oo u dhaxeeyay ciidamada amaanka ee gobolka iyo isbahaysiga jabhada oromada ee Ola iyo jabhada xoreynta Gambela ee loo soo gaabiyay GLF, iyagoo dad rayidaas ku dilay si sharci darro ah, sida lagu sheegay warbixin cusub oo ay soo saartay hay'adda Ethiopia u qaabilsan xuquuqda aadanaha. Warbixintan oo ay soo saartay hay'adda Ethiopia u qaabilsan xuquuqda aadanaha ayaa lagu sheegay in muuqaal argagaxle laga soo duubay ciidamada ammaanka ee dowladda oo si istaba jooga u tooganaya dad aan hubaysnayn, isla markaana ay gacmahoodu laba dibla u xidhan yihiin, iyadoo arrintaasi ay sidoo kale qaylodhaan ka abuurtay baraha bulshada. Warbixintani waxay intaasi ku dartay in dumar iyo dad dhimirka ka xanuunsanaya ay ka mid ahaayeen dadka halkaasi lagu laayay. Sida ay warbixintu qortay, qoysaskii iyo waalidiinta dadkan la laayay ayaa sheegay in ciidamada dowladdu ay ururiyeen meydkii dadka rayidka ah ee halkaasi lagu laayay, isla markaasina ay ku aaseen goob aanay garanaynin. Ciidamada dowladda ayaa dilay ugu yaraan 10 qof oo rayida intii u dhaxaysay galabnimadii 14kii ilaa 16kii bishan, iyadoo lagu eedeeyay inay dagaalyahanada sheene iyo hub ay wateen ku qariyeen guryahooda. Arrintaasi ayaa kusoo beegmaysa xilli ay weli socdaan dagaalada u dhaxeeya ciidamada dowladda Ethiopia iyo kuwa jabhada TPLF. Sakariya Xanaftire, wararka telefishka Saab. Hadal. Oo hadal, oo hadal, oo hadal, oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.